tartankan oo bilaabmay horantii bishii barakeysmeed ee Ramadaan ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay garoonka rooga ee xaafada Maxadka. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland ayaa kala qayb galay soo xulista wareegani. Tartankani oo ay ka soo qayb qaateen 13 kooxood oo isugu jira naadiyada heerka koobaad ayaa waxa soo qaban qaabiyay Cabdullaahi Ciise Haybe Sidaan oo ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta gobolka Togdheer. Waxaanu faahfaahin ka bixiyay muhiimadda tartankani lahaa. Tartankii bisha Ramadaan ee inooga soconayay garoonka rooga ee Maxadka wuxuu inoogu soo dhamaaday si nabadgelya. Awalan waxaan u mahadcelinayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, barasaab xigeenka gobolka iyo ganacsatada ka qayb gashay tartanka oo aad iyo aad u fara badan. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa ganacsadaha garabkayga taagan Muuse Xasan Cabdiyare. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo door laxadle ka qaadatay, ciidamada ammaanka booliska iyaga ugu dhowdaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo tartanka ka qayb qaadatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tartankii waxaa isugu soo haray galabta finalkii labadii kooxood ee ku kala ciyaarayay labada meherood ee Green Cafe iyo Halbeeg. Guushu waxay rikoodhyaal ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay dhalka Green Cafe. Waxaan leeyahay kooxda guuleysatay handball iyo talaga guuleysatayna waxaan leeyahay guuldarradu marbay guul tahay. Marka idinka ugu dhiinno waad guuleysateen maadaama aad ka soo hadheen tartanka 13 kooxooda. Mas-uuliyiin gacan ka geystay tartankani oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyay tartankani. Shirkadan Muuse Xaaj Cabdiyare iyo Toyota Isbir Bertis kulli ciyaartan ka qayb ahayn kulli kooxdeed way hadhay insha Allahu, laakiin kooxaha kale soo baxay kooxdaydii labaad baa insha Allahu soo baxday Green Cafe. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan sharaf bay noo tahay inaan kowdheelahaan aanu ka mid nahay ciddii maalgelisay. Waxaanse aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan kubaddii quruxda badnayd ay soo bandhigeen kooxihii ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa labadii tiim ee ku wada kulmay kulankii u dambeeyey, kuwaasoo muujiyey juhdi iyo dadaal aad fara u wanaagsan. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay tartamada kubadda cagtu u leedahay dhalinyarada. Halkan maanta waxaa ku soo xirmayaa koobkii bishii barakeysnayd ee Ramadaan oo 13 kooxood ah. Waxaa halkan ku wada ciyaaray Halbeeg iyo Green Cafe oo iyaguna naadigii koobka qaadaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciyaartoygii soo ciyaaray bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mar walba waxaanu jecel nahay isku xirka dhalinyarada gobolka Togdheer. Annagoo markii horena daaha furnay, maantana soo gebagabeen anagii maamulka gobolkuba. Waxaan leenahay gobolka Togdheer dhalinyaradeedu sida isku duwan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay mar walba weyn gobolku isku xirnaadaa. Allah inuu soo waafajiyay maanta inuu inoo soo gabagaboobo koobkii bisha Ramadaan aan ku maamuusaynay. Waa Ilaahay fadligii weeye maalinta aan furaynay iyo maanta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada ka qayb qaadatay inay ku ciyaaraan magacyadooda dhalinyarada, iyaga oo uga jeeda isdhexgalka dhalinyarada iyo inay falalka maxay ahaateenay amni darrada ah iyo balwadda intaba ay kaga joogaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarno lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii ugu wanaagsanaa tartanka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay intii uu socday tartankani. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jokar, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, Burco.